وشايف بعيونه، لكن بقلبه شايفنا يدوب تقرا وترسم لونه. وابداع ما بيفرق عنا واللي ما بيسمع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا خالق إيقو إيه لما أنتي ملبو الدنيا ذات كجوكتا ملاشين برير برواق إذن ليسا كلان توعان ونكسن عوحان ربا إن أن إذن لاشير قرأيو محيوتي إيشيقي إينا وحير وطوحان فديا كمبيوتر كيجي أيان أك فديا كمبيوتر كيجان أك فديا oo xoga maartay daalkii wixii ay ugu jiray safar safarka ay waxaan sidahayay ala in maxal dhahay video yaashi aad ka soo duubtay in maxal dhahay u soo dhig in asxaabtaada iska fiirsadaan meelaha aad hafiifisadaan maartay meelaha aan tagtagay. Okay, in waxaan rabaa inaan idin la share kare video aan rabaa inaan soo dhigo video markaan rabaa inaan soo dhigo YouTube ki ayaa shaqeeyay YouTube ki markaa YouTube ki ayaa iska halaabay marku waxba la fiisan aan fadhi waxaan sidahay aad dirtid maartay video aad dirtid video markaa maag inaan diray YouTube ma ii shaqeynayo markaan arkay YouTube inuu si shaqeynaynin in computer ka shutdown ka dhigay waan shiday ma shaqeynayo shutdown ka dhigadana ma shaqeynayo maran aan baar aan ku celinayo telefoonkaygaan fiiriyay ma ii shaqeynayo internetka guriga igu jiraan fiiriyay wuu shaqeynayaa Facebook meelaha saan galgalay iyo Twitterka wuu shaqeynaa ana TV-gayga maxaa dhahay YouTube-ka anaga ka fiirsanaa oo markino oo ii saaran maxaa dhahay maxaa dhahay TV-gayga TV-gaan shiday YouTube-ka ma shaqeynaa laakiin channel-yadii kale wuu shaqeynaa marka waxaan dhahay okay there's something going on YouTube-ki ayaa shaqeeyay marka qoladii YouTube-ki way hagaajinayeen Google-ka marka wuxuu soo dhigay fariin uu na ogeysiinayo inuu si shaqeynaynin. Ana marka warba kama aheynin, computer-ka YouTube-ka ma shaqeynaa, telefoonka YouTube-ka ma shaqeynaa, Abdullah YouTube-ka fiirbal ma shaqeynayo, internet-ku wuu joogaaye, maxaa la dhahay wuu noo shaqeynayaa, what's going on? Bal haddana TV-ga YouTube-ka la saaro. Ma shaqeynaa TV-ga YouTube-ka. Waan yaabna waxaan dhahay kolayba ee telefoonadii iyo maaratay computer-ki TV-gi internet-ki na joogo YouTube-ku wuu shaqeeyay YouTube-ku markuu shaqeeyay ayaan waxaan dhahay telefoonkan fiiriyay computer-ki aan fiiriyay TV-gi aan fiiriyay internet-ki aan fiiriyay wixii maxaa la dhahay internet-ku wuu shaqeynaa laakiin YouTube-ki ma shaqeynayo Facebook aan galay wuu shaqeynaa social media-yay kala galay wuu shaqeynaa YouTube kuma shaqeynayo. Meesha samarka waxa iga cadaatay internetka inuu ii hagaagsan laakiin YouTube ka something going on. Waan ku celceliyay markii dambe waxaan sidahay email-ada bal fiiri bal. Email aan fiiriyay something. Haddana waxaan sidahay bal Google ka check garay wax email socdo. Email aan arkay dhahayo maxaa la dhahay ii sheegay Google-ka waa uu ka socday waa la fixed gareynayaa problem-ka. Okay. Internetkan aan galay oo Gmail-ka internetkiisa aan galay markaan galay Gmail-kayga Google-ka ayaa fariin soo diray oo dhahayo wuu halaysan la sameeynaa. Waan iska demiyay Twitter-ka meelaha aan iska galay aan iska fiirsanay. Twitter-ka aan galay bismillaah dadkii dhahayo where are you YouTube? Noloshaydii aad tahay. Kaaladii waan yaab waxaan dhahay. Dadka maxay ka qaldan? And I was like laughing fani amalan u qaadanayay YouTube life matter YouTube life matter subaxan u maleeynaay waxyaabo iska faniyan u maleeynaayay later on waxaan arkisan ugu socday police-ki Philadelphia police-kiisa oo dhahay hey guys stop calling and maxaa la dhahay ishig anagaba keen ugu halaysan yahayba dadkii ma yeelayna police-ki wacan waaye police-ka markaa wacayaan maxay u wacayaan waxa markaa police-ki wacayaan waaye police-ka markii la wacay meesha dagaal ma ka dhacay booliska markii la wacayo ma maxaa dhacay meesha maxaa ka dhacay meesha waxa dhacay waxay tahay YouTube-ka shaqeeyay dad korter fani ay ka ahayd mise dhab ay ka ahayd waxyaabo aan ku qoslo ayay soo saareen oo ay leeyihiin where are you sister dadkii marka
waxaan sidhahay xoogaa dadka waa iska fani fani, laakiin booliiskiio ashtakoonay dhahay biliis hana soo wicinina anagaba keeni waa halaysan yahay kombyuutarkoodii inay soo sawiran ay soo dhiga ay waxay leeyihiin anaga keeni waa halaysan. Markaas waxaan dhaa oh my gosh, dadka halkee laga hayaa? Ma booliis, booliis dad istagaala iyo wax dhacaayi oo dhibaato dhacda loogu wacday ma ma YouTube shaqeyn waayaa YouTube loogu wacday maxaa dhahay booliis oo America. Waxaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo booliisku wuxuu soo dhahay Philadelphia booliiskeeda wuxuu yiri yes, our YouTube is down too. No, please don't call 911. We can't fix it. ما سمعين كرنا هانا صوعين أيو ليها. بوليس كيحو ليها أنا كما فيكسد قرين كرنا هانا صوعينينا. مركا إن بوليس كي فيلادلفيا. دارك كوي دينا. بوليس كما أوعي ليها هاد أو سيلس إكو قد عادي. بل إيشاك. هادي آد أركتد محل ده هاي إيشك يوتيوب كي oo maartay shaqeynaynin oo maartay shaqeynaynin aadna ogsoon aad ogaatid dadka dhan inay u shaqeynaynin oo aad aragtid ilaan gmailka markaad adiga xoogaa xirfad yar leedahay gmailkaad aadaysa what's going on aad leedahay maxaa ka dhacay laakiin booliis ma uu cilaheed sida run ahaantii iyo soo hadal aniga I was like oh my gosh kambal horta hore aan la sheer gareeyay asxaabteeda soo marka dabcan inta youtuberka ah oo maartay ama inta youtubeka fiirsato xiiseyso like maaragtay saacad ka hor wixii dhacay markaan videogan aniga aan duubayay ahayd marka waxaa laga yaabaa xilliga aniga aan duubay like saacada kabacdi inaan soo dhigo ama naga sidee inaan soo dhigo laakiin intaan faniga leen rabay inaan idinla sheer garay waayo call the 911 haddii youtubekii uu wax noqdo the tomorrow facebook markuu wax noqdo wax la soo dhigi waayo asxaabta dhiiggooda ku kaca facebooka asxaab badan waxaa jirta dhiiggooda facebooka ku kace ya maxaa sameyn laheed ma booliiska wici laheed deryoko qeyraa idin rajeyna walaashiin bari buruqoodan dhahayso ow ha hilmaamin subscribe ku samey waa meesha guduudda laabanayse taabo si oo haddaa u baahanta wax walboon soo dhigo isla markii inay kuu soo galaan shadow kugu soo korana falaarta guduudda gamboleelka intan dibda ma ka kulmeyno fi amaanila allah maak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat lafi so much wadanki buu kusoo qurxoonaad mase hadaada farin igula ahayn youtubeka farin igula noqo oo waxaa taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ku ku qoran tahay waa esta meeshay ka bilaabanayse taabo si aan maaratay farin iskula noqono haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo inuu kugu soo dhaco taxi message ahaan oo shaashadu kugu soo korana falaarta guduudda gamboleelka meeshaas taabo markaa taabatid wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo Mukediba nafto kamaksudo maksudo Mukediba nafto kamaksudo maksudo Bien kamar ma Mukdisha ade maya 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 minat pura kamar mankara maya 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 Bien kamar ma Mukdisha ade maya maya من تقورا كما نكرا مايا مايا مغديشو اي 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 ما قالو مضحوية مغديشو مغديشو اي اي ما قالو مضحوية مغديشو حبت مغديشا فرحت أقو مرادو مرادو حبت مغدشا فرحت أقو مرادو مرادو نعاو معان مولو أقو منيستي منيستي نعاو معان مولو أقو منيستي منيستي
أمرت صورك وعنيو محبضة تتكينها